بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ومالين سبت أح ما يشان أكها الله يرى وقبر الدهر وحا إلى تشوغ نمان لأن يراه ومتعلمين أنا قولا وحانا محمد محمد فرن أو إم بضان هذا كهر عد كيسة إيو تأليف تيسة سيدا بوغاك تا إسكولات كاللغودغو رواده عالمي غاه بلشيدا لأسوا بندغو تبايدا تاريخي غا كوا دالن يرى دا أمان تا قبلها إيو كوا دقنكا بلشيدا أسو أيلا دهي إيو قيبها أي أدونك كغادا ينكران إيو وليبا قيبة دينية مدو عدا أودو طمان سنة كدوات هاويدا تاتكا كلامانا الحجر كوي هلانين تاسي لو حايا حايد سبب عني حقايقا وعلم إلهي وربانيا إيو يميد حنوما badan baa ugu dhacay aan indhaha iyo lugaha ka fariistay hadii toomaalida waxay tidhaahdaa meel kasto laga qabtaaba waa dhabara dhaxdood xanuunkaas oo aan in badan wax garasho la'aan aha intii aan xanuunka ka soo miirsaday oo wax yar kala gargartayna adeer dadka markay cudur weyn ku dhaco in badan buu xarakaadkiisi kii bulshada iyo kii adduunka uu ka maqan yahay maanta waxaan jeclahay halkan inaan ku soo duubo gabay kelil 5 oo dhanka sheekeynaya gabay waa soo cayna maaha habaarna maaha waa guubaaba sidii dalka looga qaban lahaa in kastoo mas'uuliyiinta hadda hoggaanka haysaayo ay dadaaleen haddana run ahaan anuu maana arkaynin xalannin weyn meesha joogaba waa ilaalo qaybta odayaasha iyo qaybta culimada iyo qaybta mutacallimiinta iyo qaybta bulshaweynta haweenka iyo caruurta yaryar mooyaane bulshaweynta kale wax hadaaq iyo wax dhaqdhaqaaga maana ku arkaynin sidaas ay ugu kaliftay inaan dadka ilaahdo dalku waa dalkaagii dadkuna waa dadkaagii hal nin oo keligiya ama laba ama saddex ama wax tiro lagu sheegi karo haddii iyagu qaybtooda shaqsi ahaan ay si daacada wax u qabtaan haddana hadday baalashu ka maqan yihiin soomaalida waxaa tidhaahdaa shimbirna baal aan ma duulo hadday baal ay yihiin haddii cabaar hore loo socdo waxaa laga yaabaa in hakad badan u yimaado qaybtaas baan rabaa inaan maanta ku sheego gabaygan gabayga magaciisa waxaa la ilaahda igu dhigan buug oo ku dhamaan doona insha Allah qaybo dadkan ku guubaabanayo leeyahay dheemata ilaashana waa ay ku jirtaa anigu hadda dheemata maana arag laakiin maqalba igu tahay in badan ma wadankeena la laha shidaal baa ka buuxa haddana wax dhaqdhaqaaq qiimaysan ku sameeyay hadda ka hor ma arag haddana waaba la amaan haya in la helay waaba la sheegahaya marka gabay ahaan baan waxaan u diray wafti hadal ah oo aan hebel iyo hebel iyo hebel ahayn oon leeyahay war meel hebel maro meel hebel maro meel hebel maro meel hebel maro oo reel hebel arka oo hebel arka oo dalka saa u soo wada mara qolo walbana waxaad ku tiraahdaa war dalkiina dhismihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharafkiisa iyo taariikhdiisa ba idinka leh qolo walaayba guntiga intaad gaabsato hawshaada qarannimo wax ka qabso marka waftiga waxaan ka soo diray dhuxun haddana gabaygii ayaa inoo bilaabanaya hooyaalay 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 hooye hoyalay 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 hoye hoyalay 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 hoye duhun iyo dhabaar raasay iyo dhodidiyaadka ee dibleyda sheekhaashta iyo looga taagay dhuga ee sharaadka dheer lagu dagee dhiga lagu daadshee ay wadaada dhiidibkow muteen sidaata dhowrqaadka dhallinyarana loo maray inay dhab u ilaalayso dhowr dhowradkoodaadka gaaran dhifoonaanshaha miyay idin dhalay intaan lagu odhan darabta siqaata dhimashadana wiilkuma dhashee qariya dhigina dhabdhab socodka waa lagu warkiyee dhumashaahdo ku dhar furo dhamow cali wanaag waad la dhaalateene riyaa dhabar ku weynaaday iyo dhowr wanbay qaliye markaa toban dharaarood cuntaan hilibka dhocaro markaa toban dharaarood cuntaan hilibka dhocaana eed dharagto eed dhaashataan bidixu dhanteya markaad aragto buuraad u dheerood dhankaaga moodo markaad dhugaata buuraad u dheerood dhankaaga moodo sallaaxaad dhulkeedaad gashay ee dhulun dhulce ayar hadhaafine u hooyo dhowr cabdaasoo dhaweyntalaahe markaad dhayda caanaha dhantan dareeqna ku yaallo ku dhaqaaq dhanka labaahidiyo dhiliyaaro leh habeen loo masii dhaxaayo waa dharaar socode
habeen looma sii dhaxaahayo waa dharaar socode dhili dhiliida koortiya dhugsada kurayga dhilmaya dhallinyarada dhaantada tuntiyo maqal dhawaaqeeda geela dhalay nirgaha dhucula iyo hayska dhuumin raadka dhallanbaa habaabe ikhyaar dhimiraadeed yeesho heer sacad ma dhaafine horaa loogu dhiigay buuge waa dhargoogii dhaacadiida iyo sahankii dheeraaye waana curadkii nooro dhashee hala dhaqaaleeyo dhanka bidicda soo dhugo bartire dhoomaabasguula iyaba reeha dhaafine murtida dhabuula sheekaysta hoosu dhaadhaco reer isaaq dhimirka gaadhsiiyo inkastoo dhowaanahan dhib iyo dhabar jab loo geystay oo aan dhallaan kora hayiyo dhowra laga rebin oo sidaa dhurwaa neef la dhacay laisla dhagax ture oo sidaa dhurwaa neef la dhacay laisla dhagax turay dhulka dhuunta loo saaray iyo dhaygag baa jiraaye oo dhugmeeya dhaahama caleesh geeri loo dhalaaye anuguna waxaan dhihi lahab waa dhabmaansaduwe cimri dheerar dhowr sano haddii lagugu dholdholsho dhareeg iyo barwaaqana haddii lagugu dheefsiiyo saacadoo dhammaatiyo wadkan cidiina dhaafayne dhimashaduna way badan tahaye dhaban adeeg yeesho hoosu dhaadhaco diisha dhugo labada dhoomoodba heer cilmiga dhabaayaale iyo dhugsa caali yuusuf rudbalaag madoobana u yeedh ha isdhagaysteene in dilkii la dhaafo arladu dhaahitaa ay sheega in baahidii dhammaato nimcadu dhoorantaa ay sheega halgankeenni dheeraa inuu guula dhaalay sheego hoosu dhaadhaco magan dhakaday meel dhataala keena hurda dheer ninkii gala inuu xeebo dhiman sheega dhimanta iyo lulkana inay dhuran karaan sheego hadday dhaga adaygaan inay dhoohin noqon sheega inay dhiil dawaara qaadanoy dhefka qaadi sheega inay dhiil dawaara qaadanoy dhefka qaadi sheega anuguna waxaan dhihi lahaa waa dhabmaansaduwe dhidhiibsada dhallaan iyo haween wax isma dhaantaane cawliyaha dhamban maalin gurdhudaha xoogaystay heera maadin waa dhagax ad odhan dhaga adaygiisa ugaskooshin dhiigulul markii laysku dhowdhabiyo saddexdoodu waa dhacan korad waana moos dhigane iyaga abniga dhowraya haysku dhiibin hawsho dhanka caabud waaqtolo magiyo dhamal ugaas nuura labadaba markii laysku dhiilo waa dhardhaaradage dharka gaabsado waxaad dhahdaan dhammaanta ilaasho dhankaasiyo bahgaaribaan murtidan soo dhiiraan dhiriine waa kad dhoodi meeriyo fardaha dhamac ku jidheene waa kiyaad dhaxsiima reera degay kaga dhacdeen maale dhallinyarana waa kaad jarteena wax ku dhimeene dhallinyarana waa kaad disheena wax ku dhimeene dhudhumadana waa kaad jarteen dhowr walaalaae dhididkiini maanta la helayo la dheebsadaye gondogooya hadnagu dhigteen bixiya dhiigiisa dhuljiif gacaandhiyaal qodax dhaliyo qaba madow dhehle dhidiin iyo dhammaajooyin aan helin lahay dhuuban sarmaan dheerta kayn dhiriin dhir badan oo dhexmaari weydo ildhoob quraale dhiigsa arabqaale dhundha siiya jeerin dharkayn dhibiiq leh xooday caana dhala xagar dhacamaya dhakhtarkii dhurwaagiyo xangay dhaawac dhaayitaan leh dharka xanaanka kaasoo dhuftiyo qayda raayis dhaafay dhareereyda qoodax ka mudiyo dhadka iyo lowga od dhaqaaqi weydo qalbigu kula dhalaalyodo od dhaqaaqi weydo wadnaha dhaxaani ka fuusho ama halaq dhabaa jibsadoo ku dhex gaala ciidda ama ardha qoodiga bartoo dhuudi isku soo leexshe
انت صادب ايا دف بالول اسكسو ديرشي داسيم الله كاقشي يوديه دياسين دبتي ما انت ويا عبدي يوديب سمارة xilbawno dhagmaayi yaa lurwadan dhibiina ka gaadhin adaa dhabar ka saadee haddii aad dhayaalanayso dhaxalaaba weeyiyo arsaa ku dhignaydabiide dhagmaayiyo xilaan dhamaalahaynoon dhib kugu gaadhin adaa dhabar ka saadee haddii aad dhayaalanayso dhaxalaaba weeyiyo arsaa ku dhignaydabiide دحال أبوييو أرساكو ديقني دابيدي دورسانو حديكو هديو طوبا موحسي ديربا لما يستيرو لما يستيرو لما يستيرو لركاو قابساو ديليكا إلالي انتا دحاي ملكالي هدان دابوغا شكينو أذابورا دا ديركا هيلي ديماني يلولي لوبادا مركي لغا داقين دورانا محددا يدوني دلو دوفي عنك دارك دوناي حيشي درواغي يرجعي وودا كان ياني أدو مال وحايو تشيراني نيدان تالاني حديان دربا حضا اندا هلغا داقسينينين هدي أندر باحضا إنداها لغا دقسينينين وندا فورك لغا توغاني يودون تايي اللابتا وغادان كديدين عبدي ويأكالو ديريفل وغلا دعو دولكا كوغو داران روحو ودالاني هرادي يولا سودا فرلادي داين كالاهايدي وحا غذالي لو سودوكسا دي ودالي لهاي waxaa cadaale loo soo dhugsaday waa dhaleelahay dhabiilu basaankii dhex maray dhalawow madale dhanaaniyo waxaa loo socdaa hiladii dharweyne haddii aan darbaaxada indhaha laga dhagsiinaynin oo aadan dhabaahay soo maran dib ugu dhemalin oo aadan ka dhiidhiyin cabdow yaa kaloo dhiriifle hashaashalayto dhaaxalka uga helay dhinaca soomaali ee aan dharaariyo dharaar soo dhakabinayay ee aan dhukaankiyo ka duray dhugaatadii hayse ee aan dhukaankiya ka duray dhugaatadii hayse in qaliinka dheeriyaa ku dhigay dhaadimaa hoose iyadoo mataanay dhashayee dhowr ilmaanuje iyadoo mataanay dhashaayee dhowr ilma anuujin dhaameel hashaydinin kiiga dhacee qaatay iyo kii ka soo dhiciyayee dhig wadaani qaaday sida iigu kala dheryeen igu dhigan bugo dhallaankayga kiila kursheeilaa dhaqaaleeya dhallaankayga kiila kursheeilaa dhaqaaleeya iyo kii ka dhaamay caanihiiyeen dhita u rebin siday igu kala dheryeen igu dhigan bugo dhubbaddaan ku taagnahay midkii dhuuxa kala jeexa iyo kii gacmaha ii dhigee dhiciida ii diida siday igu kala dheryeen igu dhigan bugo dhulkanaga dhankiisa uu halgamee taagan dhinacayga dhambaal qore adduunyada dhexdhigee dhabowga sheekeeye iyo kani dhagraaye indhaha dhooba iga saara sida iigu kala dheryeen igu dhigan bugo saaxiibayaal walaalayaal gabaygii iigu dhigan buugga halkaas yaan ka wadi waayay inaan ku joojiyo insha allah howlaha dambena waan mas-uuliyiinta waan kala qaybgeli doonaa inkastoo hadda caafimaadkaygu uu soo fiicnaanhayo haddana wixii hore aan awel saxada uga maqnaa xanuun bay ahayd hadda waa ku soo noqday badinlaahi kariim waa wada shaqayn doonaa xanuun kale ilaahay baa keenay dowladna wuu leeyahay maamulna wuu leeyahay ilaahay keenana wuu leeyahay inta ayo nabadgelyo iyo maalin wanaagsan